ciwaanka aynu qaadanayna ka ha noqdo kaas baan ruuxantii aanu
aad u adkaynaya, kaasaan soo jeedinaya, kaasaan leeyahay runtii ha lagu dhaqaaqo oo ha la sameeyo. Waxa ugu horreeya ee la qabanayaana ha noqdo sidii madaxweyne ku-xigeenka oo guddiga mas-uulka ah, sidii loola xidhiidhi lahaa, loogu yeeri lahaa, loo samayn lahaa in ruuxaantii la raadiyo. Haddii la waayo, dhiciddii kale markaa xilkaa haysa ay markaa tagto oo wasiirka madaxtooyadu ugu horreeyo oo sii maaliyaddu ku xigto in markaa dadka runtii loo yeedho xilka qaran haya, dabeedna halkaas ay ka soo baxdo. Tallaabada labaad ee aynu qaadayno taas baan ruwaantii anigu soo jeedin lahaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum. Maxamed Jaamacu.